ardaydan oo ah dufcadii labaad ee ka baxda macadka barashada cilmiga shareecada iyo carabiga ee imaamu shaafici ayaa munaasibad qalinjabin ah loogu qabtay xarunta macadka, waxaana munaasibadani kasoo qayb galay culimaauddiin, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhallinyaro, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha macadka ee imaamu shaafici maxamuud kaysa, waxaasna sidoo kale munaasibadda ka hadlay maamulaha macadka sare ee imaamu nawowi sheekh cabdiraxmaan mursal, qaar ka mid a ardayda, waalidiin iyo sheekh maxamuud yuusuf dhuux oo ka mid ah culimada ugu waaweyn gobolka. Waalidiinta, uqaasha iyo mashaayikhda, aada buu salaamin salaanta salaamku salaamin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isugu nimi maanta xafladdan, aan isugu nimi oo ay ka qalin jabinayaan ardada macadka imaamu shaafici dafcaddii labaad ee ka baxda macadka, ahna 216 arday oo ka qalin jabinaya macadka icdaadiga ah ee imaamu shaafici. Ayna maanta xafladda ugu fadhinaa imaamu shaafici. Tiir waxay baxday 2016 bishii 11-aad, tanna waxay baxaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2018 bishii 8-aad. Wuxuu bixiyaa maadooyin u badan shareeco iyo maadigiiba ayuu bixiyaa. Waxaa ka hawlgala macalimiin dhowr ah. Ilaa haddana wuxuu u taagan yahay horumarinta deegaanka iyo jiil khayr si kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Ardayda, waxaan leeyahay waxaad dhamaysateen qayb ka mid waxbarashadiinii ama jaranjar ka mid a jaranjartii waxbarashada ayaa idiin dhammaatay. Waxa weeye waxaa la rabaa jaranjarihii kale inaad ku sii socotaan ood kor u socotaan horey u socotaan, gaar ahaan culumta shareecada islaamku way ka fadli badan tahay culumaha kale, culumta kale dadku ay bartaan iyo waqtiga siiyaani hadda aan lagu dadaalo. Iyada waxaa rabaa juhdigiina iyo dadaalkiina inaad sii wadaan ka sii wadaan. ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku garab galo wixii aad barateen oo hore, allah idinku anfaco. Hay, ardayda macadka imaamu shaafici ka qalin jabinaysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta idin kala soo qayb galo xafladiina. Macalimiinta, intan la kusii darsada cadaaladna waa waxa weeye baraarujin. Waxaan leeyahay waxbarashada waxaa loo baranayaa, waxaa loo baranayaa oo diinta loo baranayaa in waxaanu laga leexdo walada qalin jabisan. Ilaahay waxaan ka baryaya oo u ducaynaya inuu waxaa baratkana idigu aafaco, waxa dambana idiis qiro idiis haayo. Ilaalintaana way farin waxa uu cala lagu raaco. Asalaamu calaa khayri khalqillah. أشكر لله سبحانه وتعالى الذي تمنى لدراسة المعهد الذي تمنى لدراسة المعهد الإمام الشافعي والحلول أشكر ثانيا لوالدينا الذين جعلوا في غاية الخلق في غاية الجهد هم لمعرفتنا وأوب يا بايو. I would like to give my special thanks to Allah who has just enabled to me to finish the Imam Shafi'i of Imam Shafi'i Institute of Sharia Islamic. Second, I would like to give my special thanks in my parents and my teachers. Ya karama ya isuna ana kaswa qadi galla. Lada kudu sabitina yu ihi tawant ardi eka qalan chibi maatka. Maadaama wadada ardi nima la soo wada maray wixii kaliyan dabdaran naa waxa weeye in marka la dul qaatay la samro in la gaaro yoolka iyo hadafka waxbarashada laga leeyahay. Macadkana wada wixii waqti kala xilli kala degana kastaan baarti kam kala dhigta, laakiin macadka shareecada tibsaadin kusii socda. Ardada qalin bedelanaysa idinkuna alxamdulillah darajo fiican aad naga saaray, allah idinku guuriyay sekondariga asaasan uga qalin bedelan doontaan, uga qalin jibin doontaan insha allahu tacaala. Jaamacaddan asaasaad uga qalin jibin doontaan insha allahu tacaala. Drow Faadan Cabdi, telefishinka caalamiga ee Badacas buu hoodle.